waxaan ku wargelinayaa dhammaan daawadayaasha muhiimka ee ku xiran channelka. Waxaan ku soo kordhin doonaa channelkan oo aan bilaabi doonaa sheekooyin taxane ah, gaar ahaan sheekada kun habeen iyo habeen oo ah qiso aad u fiican, taariikhda laga qoray iyo weliba sheekadaasi qaabka loo diyaariyey. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku soo kordhin doonaa warar la yaab leh. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyo u gaar ah dhallinyarada, iyadoo ay sii socon doonaan wararkeena isboortiska ee maalinlaha aad kala socoteen. Fadlan, waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhoweyn doontaan barnaamijyada aan idinku soo kordhiyey halkan, oo ay noqon doonaan iyana kuwa taxane ah hadday noqon lahaayeen wararka guud ee layaabka, sidoo kale sheekada taxanaha ee kun habeen iyo habeen. Waxaa sidoo kale aad la socon doontaan wararkii isboortiska iyo si lamid a wararka aflaanta. YouTube-kan wuxuu noqon doonaa YouTube wax walba aad kala socon doonto qaybaha kala duwan ee bulshada hadduu eebaydmo. Horudhaca sheekada kun habeen iyo habeen waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shabakada la yiraahdo filimsida.net oo iyadoo Soomaali ahaan u turjuman sheekadan aad ka heli karto, iyo sidoo kale qoraaga sheekada ee shabakadaas Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan idinla wadaagaynaa sheekadan kow hordhaceeda. Waa maxay sheekada kun habeen iyo habeen? Waa sheeko la isku khilaafsan yahay asal ahaan halka ay ka soo jeedo. Dadka qaar waxa ay qabaan inay ka soo jeedo boqortooyadii Saasaan ee xukumi jirtay Hindiya iyo Sanni, halka dadka taariikhda wariya qaarkood ay leeyihiin waxa ay ka dhacday Iraaq. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ka dhacday Masar, xitaa Yahuud waa lala xiriiriyey. Laakiin arrinku xaqiiqda u dhow waxa ay tahay boqorka ay sheekada ku socoto ee Shahriyaar inuu xukumi jiray meelo Aasiya ka mid ah. Sheekada waxaa ku jira qisooyin badan oo aan caadi u naqaano, sida qisadii Calaauddiin iyo Faynuustiisa layaabka lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadii Cali Baaba iyo toddobadii safar ee badmaaxigii weynaa ee Sindibaad. Ilaa iyo hadda lama yaqaano qofkii asal ahaan sheekadan qoray, laakiin casriga dahabiga ah ee khilaafadii Cabaasiyiinta ayaa sheekadan lasoo turjumay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa Ingiriis loo turjumay ama English loo bedelay sannadii 1704. Imise luqadood ayaa lagu turjumay ama lagu qoray sheekada kun habeen iyo habeen? Ma jirto luqad caalami ah oo aysan sheekadan ku qorneen, waana sheekada looga akhriska badan yahay adduunyada, waxayna ku turjuman tahay luqadaha kale ah Carabiga, Ingiliishka, Talyaaniga, Faransiiska, Gariiga, Spain, Portugal, Germany, Sweden, Denmark, Ruushka, Scotland, Poland iyo Hungary. Xitaa Soomaali ayay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa laga sameeyey filimaan iyo musalsalo aan caadi ahayn. Marunbaa sheekada kun habeen iyo habeen waxaa xaqiiqa ah inuu jiray boqor la yiraahdo Shahriyaari iyo xaaskiisa Shahrazaad, laakiin waxaa la isku khilaafay sheekooyinka meesha ku qoran oo ay ka sheekeynayso Shahrazaad inay run yihiin iyo in kale. Waxayse u badan tahay in qaarkood ay yihiin sheekooyin khiyaali ah oo hab aad u macaan badan si farshaxan lehna loo qoray, sida sheekada Cali Baaba iyo sheekada badmaaxigii caanka ahaa ee Sindibaad iyo sheekada xamaaligii iyo gabdhihii. Waxaa kaloo ku jira sheekada Boqoryoonaan iyo ninkii xaakimka ahaa ee Rooyaan la dhihi jiray. Waxaase ku jira sheekooyin xaqiiqa ah, sida sheekooyinka ay ka warinayso boqorka caadilka ah ee Haaruun Rashiid. Waqti intee le'eg ayay soconaysaa sheekadan? Sheekadan waa mid aad iyo aad u dheer, waana mid ka mid a sheekooyinka ugu dhaadheer ee adduunka la qoro. Gabadha sheekada warinaysa ee lagu magacaabo Shahrazaad waxa ay ku qaadanaysaa kun habeen iyo habeen, inkastoo buugaagta qaarkood lagu soo koobay 200 oo habeen. Sidaas darteeda waxaan isku dayi doonnaa inaan idinla wadaagno xalqooyinka ugu dambeeya uguna fiican ee sheekadan laga soo qaatay.